manta weydiinaya waxa weeye qof kasto aan soo garaacaa wargeysan ka soo garaacaa bisti ku isjiraa iyo magaalada gismaad bisti koowaad si dadkan waa reer rucaniyo dadkan dhaxmoonaya mar reer rucaa horta maalintii la kala bartay dadka reer argeysa jooga dadka argeysa jooga maalintii la kala bartay waxa ahayd maalintii doorashada doorashada maalintii ay argeysa cid la noqotay waradooday raacana meel ay raacteen waradooday sidii bay raaceen balan balanay dadkiiba السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مريم هذا مو الله السلام يا سودو والمريم هاي دمانتي سودو هذا عليكم السلام ورحمة الله وبركاته سور ولا سودو سور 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 تلعب سور سودو ولا سوري ما أنت عندك سؤال بس لي ويدي مسك هذا يدا يدقى يكده جوا حيسة مركز توا سوق راعي هرجيسة مجاهد هرجيسة مركز توا سوق راعي هرجيسة قبوا ولا كعبنا هي هرجيسة قبوا ku musibta hargeysa beeriye noqoto oo meel gaboob ay noqoto hargeysa bisa dadkan hargeysa jooga waxa weeye dadkii gobolada kale ka yimid horta hani walaalaha oo ku salaamay hani soo dhow walaal soo dhow ya maxamed kordi midba hargeysa tagto afkaad biga kaanta yurub walaal oo ku salaamay yurub walaal soo dhow aad ba ku salaamaya walaalo war samir aad ba saaxib ku salaamaya samiro wada ciyaar reer geysa maanta niyo su'aal baan idin weydiinayaa su'aashan idin weydiinayaa waxa weeye su'aashan idin weydiinayaa waxa weeye hargeysani mise beer iyo noqoto aad bay gobowad qof kasta oo garaacana ama kol garayna wuxuu ku hoos jiraa bistu hoos jiraa maxaa khaldan markaa maxaa hargeysa maxaa noqoto miinay walaalo aad ba ku salaamaya soo dhow سور عبد الرحمن هذا مو الخوص هم يا أبو يوسف وان الله برو سولو أشا ما أنت عدي إجت شواب العيد من روان مايو هرجيسة من قبو وبي نقطة بدن وسيبيري نقطة هرجيسة سدد كان كبو هرجيسة وهرب رعنيو هرب رعو يارتنا قداي هرب رعو يارتنا قداي هرب رعو يارتنا قداي يا سميرو waxaan horta magaalada hargeysa ka wada buuxay wada bustayaashii istaamarada marar ruuca aw xirsi walaalaad ba walaal ku salaamaya si u dhow walaalo xamda si u dhow walaal dhamaantii soo dhowaada boqortooyo wanlof madaxadiisa arintii soo dhowaada yurub ay walaalo qof kasto aan soo garaaco hargeysa jooga bistu ku hoos jira maxaa marka hadda inaanu marka hargeysa joogay bistu kuma hoos jirjirine reer burcu ka daayay magaalada ciyaarta reer burco waxaan bustayaashaysitaa war reer burco dadkiin bustayaashaysitaa war reer burco dadkiiaba dadkii xoolo ka baxeen baa soo galay walmanaya hargeysa ya dadku xooluhu ka baxeen baa soo galay hargeysa calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu aad ba ku salaamay walaa najmo carabe isu dhow ya tashiikh xareeda waa yahay ilaa reer hargeysa ma dhaxmoonayaane reer hargeysa ma dhaxmoonayaane qof kasto aan soo garaaco aan kudhaa iga waran magaaladii hargeysa maxaa ka jira hargeysa maxaad ku haysaa wallaahi iniyow inaad reer hargeysa niyo bahal dhaxanaa jirta oo labada dhubgood baa niyo laysjaraya wallaahi kaale arago laba kood baan sidanaa niyow bustayaal baan hubanni yaa niyow waxay bustayaasha waxaan hubann maxay ahayn marka hargeysa garaakaasu kale ku dhex mari jiray hadu marka hargeysa joogay hargeysa masi hargeysa masaybeeriga noqota marka sareeday walaalaad baa ku salaamay walaal soo dhow walaal sareeday sareed qurux soo dhow haa haa wallahi nimca xarare walaalaad baa ku salaamaya nimca xarare adiga ciyaalka hargeysa reer burco ka daaya mijaajidka ciyaarta ka daaya mijaajidka ciyaarta laga daayo horta anugu waxaan arkay anugu waxaan ogaadayba dadka hargeysa jooga boqolkiiba sideetan inay reer burco yimaan ogaaday boqolkiiba sideetan inay reer burcay yimaan ogaaday dadka hargeysa jooga because maalintii dhaweytoree la codeynaya doorashada marba waa ti gobol la qabanayay hargeysa laamigan kamarada saa loogu qabtay islaan ilmo yar wadata iyo oday yaroo meel fadhiyo qaad ku cunayoon ba fadhiyeba wixii kalaba wad waxay qabteen burco ceergaabu meelay ka yimaadeen dadkaa la kala shaandheeyo dadkaa la kala shaandheeyo waryaadhe dadkuna istu saarnadaan ma hadde anagu reer burcaadaannahay reer burcaadaannahay berigan hargeysa iman jirnay waraaq damiin baan ku iman jirnaa waraaq damiin demik muslim ciddan hargeysa dee ugu tegayno
inta cishaa argaysadii ay soo joogayno goormaad soo noqonaysaan damiin baa laga qaadi jiray dadka argaysa ma iska soo galayaan imiga nio caasimadda soo toon waalatay caasimaddii caasimaddii soo toon waalatay baalagaleenta noqotay badda caasimaddiiba qofka dowladda iska soo gelayo ya caasimaddiiba baalagaleen bay noqotay qofka iska soo gelaya dhaxan baana aysay ku leeyihin dadka dhaxmoonaya maxay ahay idinku qoliyiina reer ceere gaabo waad la haysataan waa runta gabowga waad la haysataan laakiin gabowguna gabowga tagaane maaha oday baa laga hayay garhkan oo garhkeed muddo maaha maogji oday reer burcaa baa laba yar ruux yaalay istreen laba ciyaalay markay istreen oday meel fadhiyo garh weyn bay u yimaadeen en adnaan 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 oo raarhaa way socotay arwaad way socotay oday baa laba ciyaaro istreen oday bay u yimaadeen reer burcaa garh weyn meel fadhiyo u yimaadeen waxaan wareedhe inaku iskala saari mayno odayga garhka weyn aanu tagno oday oday garhka weyn ay u yimaadeen adeerow hee adeerow adeer adiga nin weyno garh weyn lee adeer waxaan isku haysanay buu aniga inaan kan waxaan isku haysanaa Chelsea iyo Arsenal kaba xalay badiyay odayga saant u eegay buu adeer garhka garhku garhka dimuuday maaha garhku garhka dimuuday maaha naftaydaay tema naftaydaay anuu waan yaabanay anuu argaysa ma degna deen anuu waxaan degnaa anuu waxaan baaq u diraya bartan baaq waxaan uga diraya dhalinyarta reer burco meel kasto ay joogan burburca ay dhisanno argaysa maxay naga galayna horta inaga argaysa umad ka soo wada cararaysaan argaysa umad ka soo wada cararaysaan dib baa loo noqonaya wadankeena weynaan ku noqonaa weynaan burca qabana aad baa ku salaamay saaxib siyadu siyadu saaxib aad baa ku salaamay bartan waxaan ka dirayaa baaq baan ka dirayaa bartan baaq waxaan dirayaa Donald Trump nin Ingiriisina ma qaano talo Soomaali ma ku dira wanaagta waxaan weydiiyey Abdakin Jamaa oo saaxiibaad baa ku salaamaya idinka reer Hargeysa dhangad kaga soo saaray ciyaalka ciyaalka magaalada yimi ciyaalka magaalada yimi dhangad dhangad kaga soo saaray ya anu baaq ma Donald Trump oo dirayaa Donald Trump baan baaq u dirayaa dan baaq Soomaali ku dirato magaalada aniyo ya alaykum salaam raxmatullahi wa barakatuh wa alfu siyaad baan ku salaamayaa gaarad bucaya laga hayaa dhagax iska eeg riyo magaaladiiba magaaladii Hargeysa oo qofkan garaacaba wallahi inaar bahal dhaxan dhacayso labadaa dhagood baan noqodo dhaxan baan dhacayso habli baan garaacaa walaalay warana ma deema fiicantiin alla walaal dhaxan baan haysa walaal laba koor iyo bustan ku is jiraayo bustan ku is jiraa wuxuu la masabeeriya joogtaa may hadda aga joogtaa Hargeysa ma garanayo dadan markaa anuu Hargeysada qabow anuu Cabdakiin Jamaa Hargeysada qabow ma garanayo niyo Hargeysada Hargeysa goormay maayay soo qotay Hargeysa yo alaykum assalaam raxmatullaahi wa barakaatuhu wa faadumo walaalayaal oo cambaareen live-ta waxaan soo galay maanta inaan cambaareen dhakada kaga tuuro nacalada ku dhacdo Donald Trump isaga iyo family-giisa oo nacalada ku dhacdo Donald Trump ma rabaa maanta inaan cambaareeyo Ingiriisi ma aqaano ay ku qasiine kolo wiilan daawanaya waa ku celiya reer burcaa burcaa lagu celiyeeniyo reer burcaa burcaa ku noqdo burcaa dhiste mid caasimadiina jooga yaa Faadumo may walaalo reer burco magaaladii Hargeysa way waaleen waxay yiraahdeen Hargeysa waa qabow anoo waxaan la Hargeysa qabow maayo kuleel baan taaganay anoo waxaan taaganay meelaha qabow waxa weeye waa Ruushka Ukraine en Serbia Alaska meelahaas aad ee qabowdi meelaha qabow waa meelaha Hargeysa waa Afrika ma Afrika qabow dadkan Afrikada ay baraf ku tahay maxay nimayo halkan maanta waxaan ka cambaareynayaa Donald Trump ka cambaareynayaa Ingiriisi badan ma aqaano ay ku qosilina Donald Trump listen to me Donald Trump you listen to me Donald Trump you are dofar you are baba dofar you are mother and dofar all your family is dofar why you say war ingiriisigay war anu ingiriisigan ku hadlayo odayro laangaraaba ay ku dhigay meel leeyahay yirowe meel yirowe leeyahay burco xagga ka xigta ayana anu ingiriisiga ku soo dhigtay dadkiinano ingiriisigan ku hadlaya dad garan weyda ma fahmi weyda ma saluugti dad taqaan ma aha
tataqaanay ma inkisa ku adiga Donald Trump. Listen to me. Every day, and Donald Trump, every day you are talking like baby. You are children. How old are you? How old are you? Donald Trump. How old are you? Na'alatullahi alik. Every day you are talking like children. Why you say bitch? In masjidun al-Aqsa, asimatul d'Israel? No. No. Red nose, sorry. Red nose, sorry. Bokortoye, sorry. Red nose, red now. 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 We make a song, make a little bit of ورتمي مقر يا ترو عربي نسوق قدرة عربي عربي نو قدرة يا دونالد تراب نعرة تل عليك نحن المجاهدين نحن سومالي لاندر نحن الشباب السومالي لاندر نحن مجاهدين نحن عيال أسلم إن شاء الله بسم الله كريم نحن موجود إن أول ارتقال كعاد محل رنجري عربي تمحوها أول أقل قاعد محوها نيو وايد الأبيض وايد الأبيض ما ورمات واقصون قام برينا يعني دونالد تراب نحن والله يور إيمان دونا أقل قاعد ده إنت هوا ده إسكو جي جي دي سومالي كانوا قدر يا واحد كستا كم هاجر نمات نيو دونالد تراب نعلم كل عالم وين مغلى يا دونالد تراب وين مغلى يا دونالد تراب نحن مجاهدين نحن يا رسم نحن والله مجاهدين غيرنا بدن نحن والله مجاهدين والله نحن اريد بغص والله انت والله بالله تالله يا اورلا غارسيو الا غارسيو واني ورت فريندس يا الله انك دونالد تراب لا واحد فريندس تالله مجران ما انتو يا واحد دونالد تراب لا مجرى نيورتا نما يو نيكن فريد لا نيمي دوفار لا بيت الابيض نحن والله ميدبا بري هرجيسان او جوجا ان بري مان هرجيسان جوجي مغراس نيكن عبد الحكيم جامعو 2001 2003 بي هيد وحن دغيسنيني راديو هرجيسان دغيسنيني دريق بلا ديسي دريق لا ديسي waxay ahayd dariiq wala dhisay leeydaho wadadaad wargeysa ku yeelay ayaa la dhisay markaa ki idaacada ka shaqeeyay daraadii wargeysa wan dhageysanayay moogta guriga iska joognay markaa wuxuu garan waayay dariiqul abyad buu garan waayay markaas uu kulay dariiqul aad nahnu mujahideen nahnu ciyaal asram nahnu wallahi billahi man jicil maraga iyo qeylada badan dema jicilaha ya Twitter ka maanta dhamaan ka raadinayo Twitter ka maanta dhamaan ka raadinayo waan waayay maanta dhamaan Twitter ku raadinayo waan waayay wallahi meel alaale meel ku jiro waan waayay niyo aleeku salaam raxmatullahi wa barakaatuhu xamdulillaah baa ku salaamaya en Donald Trump waxa uu kuma ciyaalka yar ee Mareykanka joogay deen kuma nin Donald Trump oo Soomaalida Mareykanka joogtay beedmaanka ku fadhiisay beedmaanka ku xariyay deen kuma nin anagu kama baqayno in aad dib noo cilisi oo da Soomaaliya aad ugu cilisi waayo dadkan waa gumaysto xiniyaba ka saartay da Mareykanka joogay cid kuma hadli karto nacarada kugu dhacdo Donald Trump ana ku xulxa Donald Trump ya naarta Ilaahay ku fugay Ilaahay naarta ku fugay aad ay salaamayaa boqortooyo aad iyo aad baad ii deen salaamayaa maani fiican meel kasto aad joogtid maani fiican en bartan waxa iga soo diraya baaq baan iga soo diraya dhalinyarada dirayso Soomaaliland meel kasto aad joogtiin ilaa shalay ilaa xalay waxaan arkay barnaamij bulshada oo isla dhaxaarayay waxaan arkay en maktabad loogu magac daray Mujaahid Axmed Maxamed Siilaayo madaxweynaha loogu magac daray oo dad badan caayaan Siilaayo waa tuug ugu horeeyay xoolaha umada dhacay Siilaayo waa ninka xoolaha ee masaakiinta dhacay war madaxweynahaagi dalka dhan maamulayaba ugu magac daray weydii siyaarle yar deen ugu magac daro siyaarle yar baad madaxweynahaagi diiday in loogu magac daro markaas adiga rabta adeerka daadhow in loogu magacaabo siyaarlehan loogu magac daray
siiraayo anuu ka hor jeeda siiraayo diid madaxweyne diid madaxweyne sigaarlahan yaray kugu magac dareenay kuleeyeen sigaarlan ugu magac darnay madaxweynii diid anagu waa mar ka hor jeedna hadaan noo habar loo fogaa hor jeedna war alla gubo alla gubo walaahi meesha lagu magac daray diid siiraayo uma qalbo siiraayo meesha dab ala qaba siicaa oo noorta meeyay habar jacay diid geeda joogtay habar loo fti geeda joogtay meeyay alla gubaa meesha lagu magac daray diid siiraayo gubo gabigeediba waana maxay ahayn mayo yaa oo noorta waxaydu weydiin tasawtan lagu haystaba sigaarla yar baa lagu magac daray sigaarla yar meel yaro maktabada ciyaalka yar buugaagta dhigtaa ma lagu magac daray meeshiiba waa lagu haystaa meeshiiba waa lagu haystaa qaar baa caayayaba haystaba oo madaxweyne caayayaba ya habar loo faysira si maaha habar noorta waxaydu weydiiyey noorta waxaydu weydiiyey reerkan habar loo filayaa noorta buuraartu may horta may fuula gul habar loo fay waa maanta maanta talkay baan la hadlayaniyo habar loo fay wayaanay habar loo fay habar loo fay horta buura horta meedii fuula gun ilaa ilaa 90 ilaa 1991 muxaafidun baa tiro saas ma doow soo hor fadhidaan dilo doomada soo hor fadhidaan waa horta buura fuula fadhiga ka kaca oo buura fuula khayrkiin buuruu fuula buura idin ku dhowa buura amri horta buura amri qabta oo tv-da idin yimaadaan baa la yidhaahaa beeshi habar loo fay buurtaa taarna buurtaa fuulaysa ama buurtaa cunto ku cunaysa an la yidhaaha habar loo fay xanaaqeen buuraay fuulana buurtaasi hilibgeel ku cunayiin maanta ama buur bay ku karsan yihiin iyo bariise ma waan arag bay idinka buur fuulana buura horta mad ka baqdaan ya war waa kaftan waa la kaftamaya maanta waxaan waa kaftan weeye waxaan wadaa waa kaftan isaga waa kaftamaynaa waxa weeye waa qalbi saliin maanta waa qalbi saliin waa kaftan casharku waa bilaa ciwaan weeye casharku waa bilaa ciwaan waa ku socota meelaha ilaahay casharku maanta ku socota meelaha ilaahay adiga wixii kaasoo gaadho qaadoon adiga wixii kaasoo gaadho qaadoon wixii kaasoo gaadho qaado wixii ku anfaca qaado wixii gudiidana dees kaga tag yaa casharkayga waxaaba inaanu cambaaraynay maanta waxaanu cambaaraynaynay dollar trap aan baareeyna maanta fosiyey ma fuli yaqaanaa wallahi buuraha habar loof buuraha de ma fuli taqaanaba nin kali maba aragba anuu oday kali yaato habar loofa buur saarama maba aragba oo qoyas aw ruuxaya qor yar oday yar saw ruuxaya wala wallahi hadaanu habar loof wallah maba aragba noortan u leban waayay leban waayo labadan waayay waxa weeye ilaahay cimriga saa dheereeyo cabdiwaraabe mujaahidka ugu da'da weyn leh jamhuuriyadda somaliland ilaahay daayo cimrigiisa ilaahay daayo aad iyo aad baan ku salaaminaa woowe xaaji cabdiwaraabe ayaa habar loo farto mucaaridan dabaan u waayey habar loo fa mucaarid oo meel inta ku karsatay dibi inta ku cuntay meel ama sac ku cuntay meel ama inta nefaariya dee qaseen hangoolase u taagtaagayo leh maanta barta waxaan uga cambaareena maanta barta waxaan uga cambaareynaa dowladda maba aragba noorta habar loof buuraa may kore control ya war habar loofay buuraa kora war neceebaysanimo iyo buuraa horta mad ka baqaysaan buuraa la koro alla koro buuraa la koro ya aad bay islaamayaa boqortooyo waraad bay islaamayaa boqortooyo meel kasta aad joogto waad islaamayaa anuu nin iska kaftamaanahay anuu nin qarii qabyaalad dee ka dheer qabyaaladda waa necebahay ifka waxaan ugu necebay ifka waxa ugu necebay anuu qabyaalad ban ifka ugu necebay dadkana anugu caayo dadkanaanu caayo amaan isu hayno amaan isu maagno ama qadaadweyntee waxaas meelaha aanu siryanina anuu qabiil ahaan kuma caayo oo aniga may arkaysi anoole ma jeerteen ama caayay ama hawiye caayay ama cid kalada caayay anig qadaadweyn dee way qadaadweyn qadaadweyn anig way qadaadweyn anuu ma caayo anuu qabiil ahaan uma kala caayo ila qabiilka dega fogaada ya war cabdisamadow saaxib aad baan ku salaamaya cabdisamadow saaxib aad iyo aad baan ku salaamayaa dhammaanta aad bay salaamayaa meeshan maanta cambaareynteeda waxay ku beegnayd un Donald Trump talk normal people every day you are talking you are dumb Donald Trump how old are you Nalumak Donald Trump me I don't live in America hey Donald Trump I don't live I don't need an average for you
I do not average for you. I do not, I am not look like your Somali people is living from America. Like Iyal. I don't know what I say. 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 Orang bayi Islam ya bukan tiap milik setiap cukti one loaf, one loaf. Grand day mana orang mahadai, grand day mahadai orang lo. Grand day mana mahadai. Orang sahaja tiada ada ancaman sahaja dalam mustahil ke guru sahaja sahaja orang lewa. Ya. How old are you? How old are you? Di masa hari. Orang tuh orang kuat nama Quran ba. Hadan khalat no. Hadan karb afkih mik kita sebab bodi. Karb ayam kena mengaji. Di mana berani dia afkih dia kita sebab bodi yang mukt. Ah, but in Greece, I'm so glad that yeah, Korea can work better in Greece. Can make a no. What am I going to be growing? Am I growing or are we growing? We are not going to be growing. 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 We are not going to الأقصى يهود يأجوا وكفنوا. Donald Trump. You know that? You know Donald Trump. Donald Trump. Donald Trump. You know. مسجد الأقصى لو نت إنتر بيبل يهود أما بيبل إسرائيل أو طوب أو طوب طوب غرام قالوا. أيه. يه يهود وما غرام. Donald Trump. نعلاق خوداو. نعلاق خوداو. Donald Trump. Ia itu orang kagak berani naik dan alat kuda. Right now, right now, right now Donald Trump si, alam kaum Muslim kau dan si, wah si sa, nebet geria si, wah man si, all. Datuk syaraf tu dia suri. Hadi kira mujahidin ta, aku masa nahu fil mujahidin, nahu fil Somali Lander, nahu fil iyal dan duriyat, nahu fil iyal dan fil mujahidin. Insya Allah bismi Allah ikrim, nahu fil kam, agul abiyat. وايد الأبيض وايد الأبيض إن شاء الله بسم الله الكريم نحن في الكام أبا إسلام يا بقرتو يا معرف يعني ملك استاذ شوكتين بوريك اسكسار وربوريك اسكسار وشعب وني عيارة يا وني مثل خاص نعسى ويكون مشغولسين بدار تيدو يكون مشغولسين إلي أسكى سبرعو بدار تي ويسي ويلات إلي أسكى سبرعو واني مكلا بدو ولاسا إرسي نيسا واحد محاد أدوكو مركا بدار تيدو محاك أقلي هداد ولا شيء يصير يصير تماما مكان ناوي ما صوب بيريا ناو هل كان كذا ديال كبيرة وكل رابع غيره مكان صوب بيريا والله وهداد يصير يصير ده ولا شيء هداد لكن ولا شيء يصير الناس كده ولا الناس كده بيروي نادي ما حاجة كذا قريبة ده بيار تيسك ستيبي انسك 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 بيروي نادي نحن عيار الدريات والله يا عبسي بدو نحن عيار الدريات نحن في العيار الأسلم نحن والله لا أريد لا أريد إن مركزي وحمد شعين دونالد ترامب والله على سعرات دونالد ترامب على سعرات على سعرات والله اللي هنتر هيركنو كاتشان والله دونالد ترامب إما كان دونالد ترامب هذا لا يسكون فتو مسلم كي قالوا ده سلايان كبس كبس تكاد هذا والله يدوم بالله وارق يوم نينك بريس كيس كوا يا دونالد ترامب وهذيك على سعرات على صدق كمان على خلق عصر كوا قتاع إن كم يجاوب تمام سنة دوري تمام أرجع ثلاثة دوري تمام أرجع بقى دونالد ترامب لين تيرير كيونو كاتشان حيرامي من أنا كنا أي غوري جايان كويس وقرينا والله غوري جايان كويس وقرينا الله تفتح ذكر هذا عينه هذا مسلم قد يقول الحار كريبي آه بيس سلام يا بقر تويو ملك استجاب جوتين وروح وسك فتح بين أني مايو تذكر سومالي منو كفتر مايا غانان سومالي منو كفتر مايا غانان dadka soomaalida maxaad ka qosliisan mid baa wuxuu ku yiri Ilyas iga sabruu dadka soomaalida maxaad ugu qosliisiin weydi de maxaan ka qosliya qof soomaaliya waxa laga yaabaa uu soo quraacday dadadii ma hayo asadii baadin doonaya nin asadii muranka ka jirta bal de ka qosli bal dadkan cadaanka ay la ka qosliye istareex ay markaas to qosliye comediyada de loo dhigay meela in qosliye waxa weeye wadad weeye irsaaqadooda iyo bariiskooda yaray xulayeen meel u taalade laakiin nin doonaya asadii si doonaya asadii تروعوا عشان حكاية قطن تا ترو قدر دماغي تم قصلي علاوة شو ده تاجن قاسم عام بيو ده قبان يحاكر بيو ده قبان ده سمارو ده قصري يا ما
جايبر الوف وبلا أقوم تجدتكو محاي حبرت المخاضي سابرت مفتدي ويلا محاي تريح سابيا حاي تريح حاسوس تادي أيا نفتا داكو حسابيا دو أنك مركا محاي نبوليس حاسوس تادي ما نفتا داكو حسابيا ونو عاسم لكن كديني روينا يرتوي نايا اسكا غرغورو اسكا غرغورينا يا اسكا نولو aad baa ku salaamayaa walaalnimo aad iyo aad baa ku salaamayaa dhammaantii aad baa islaamiyay meel kasta aad joogtiin in maanta waxaan ku caraysanay hadaan noo duriyada waxaan ku caraysanay Donald Trump naalada ku dhaadaban kuna Donald Trump Donald Trump you are look like Boqor Donald Trump you are look like in wallahi mu Donald Trump wuxuu yegi niyo lax yar buu yeyay no dhukanay lax yar dhukanay buu yegi no Donald Trump joog jirtay meel mashaas subraawdu aad baan ku salaamayaa waa loo soo dhow farayay waa soo dhow farayay soo dhow farayay bartan baaq ugu dambeeyaan ka diraya baaq ugu dambeeyaa bartan aan ka diraya waxa weeye dhalinyarta baan u diraya baaq baaqan u diraya dhalinyarta waxa weeye dhalinyartow waxaan idin diraya walaalayaal dubay ka shaantay dubay qabta oo gadar qabta oo islaamaha aftada waan weyn le hedaablayaasha la qabta nimayo islaamaha aftada waa weyn la dooy jooga ee gadar jooga ee daablayaasha saa u soo dhex fadhiya daabka meesha ka keenay baan adanow garan weyn waxaan oo daabay waxaan lacag ka meesha ka keenay degran weyn anagu da islaamaha nimayo yaa meesha la qabto meesha qabta islaamaha qabta islaamaha qabta nimayo islaamaha sayd de ka shantay islaamaha dubay jooga daala qabto anuu dubay baan qoonayaa daniga raacayo kaalay yaa والله لحظة أنا تجيب لا يطلع قنيس هبر لوف دوريات هكلا قادين نايد إنام بات يا دوم تشوت وبرسو أتوقع سكسرنا وحنو كلا دوريات الدش جاني سموت الدتك هادو أنت عايدو بلوك ما والله يديك كوب صديبا والله لو عايز كم ده عريسي وعايز كم ده عريسي قص اللي يلا تقص اللي عيد بس كم ده عريسي والله قص الكاير تقص اللي عيد بس كم ده عريسي بلوك ما نخسرنا والله دي بنسكو ماركينو باباي هبين في عمر الله هبين في عندي بس كمارك هنا والله نميو عن ودي الأمر تاني سوقت وبرت جامعة سو تكت جامعة سو تكت ولغة سو تكت وبر سو تكت وأردو مر كمان هذا رجع كارلي رجع وسو تكت وأردو مر خيوك ما تجاه رجع وسو تكت dumaro idinku lugta soo taagta lugta ila waxa taagtiin dadku ma haysiin lugta soo taagta ma arab gareer bada soo taagta dana ma garanayo wax soo taagtiin ya isoo ahmed oo soo wac ma hada way soo qabo isoo wac ma way soo qabo oo soo qabanaya iyana ka markay anaga qoslinaya dad idinku iska qoslaysiin waahay wixiina waxa weeye waa wixiina waxa weeye waa waan dalka wareysatiin oo dadinka dalka wareysatay ma rabtiine walaal farxiyay anuu wixii waxa dadka walaal caloosha taaganto dhan walaalo dawaan qoraa blog baan saaraaba balan nimcaan ibraahim soo qabana nimcaan ibraahim ma rabtaba iyo يا ورتافك قال دي اللغات ميا هلا والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته هلو نمعاي في الحركة دقاع عادي سوق لي برا والله عادي بدو فدي والله الميجي عادي وهذا البلد والله الواد كفر ده عادي بس هو قريب بالحركة ده قال والله أنا يهوه خدني جاي بالعادي هو قريب لا تسويدي دي يا عربات بس هو قوي نفسه عربات بس هو قوي أنا ما أنت وحي عم بارني يا دونالد تراب فضلا عدي ربطين عم باريس دونالد تراب هل كرك عم باريس برتمان كو عم بارنا ما أنت دونالد تراب دورون ترابن عم بارين أنا ما أنت نعرض كل عضو
وارد دي عرفات ونخد كود حالي سوران يا آد بان كو سلامي ساحب شي ببرعاوي وآد بان ورا كو سلامي شوك بلني وقفك على سوق مريا بالأحمد سوق ما أب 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 لا إله إلا الله محمد رسول الله وأبو القف دمبو على سوق ما ورن إمك إن المسكين أحمد بوسي تي سوق ما يوري سوق ما نسير بلوك ما نساري ما من الله من قط من الله من قط يوم قام تاني يوم سوق سوق ما نيجي عرفه دونا خد كده حلاي سعر مقدار بيت بقى كده waa soo qabanaya egas burac uu saaxiibku soo qabanaya suldaan war si kaftamayna maanta barnaamijkiina waa kaftan Donald Trump maanta ku xaarana nimayo Donald Trump maanta ku xaarana saasim Donald Trump xaar ugu sidii nadaad maanta naalada ku dhaal war arafaad oo dimaqab sin kartid ee naga da saaxiib suldaan dhow jir maanta soo qabanay yaan taas ka soo qabtay alan kan war alan kan alan kii qadaad weynta ma aha waa kuux kubad aan u ciyaaray weey waa kuux kubad aan u laalaaday weey ma ma alan kii deeq qadaad weynta ninka wixii madoba ma alan kii deeq qadaad weynta demoodaysa wixii madoba in wixii blog ma alan kii deeq qadaad weynta demoodaysa ninku je sonayoon walaal ku idii soo qabanay xagaad maraysan meeshan aad maraysan oo nooc ma qul jar waa bal suugan tagalanada soo qabtay Donald Trump aanu ma gubeen aanu Donald Trump ma gubeen oo qofka aad gubti qofka waad una xariisatay aanu waddo la idin kale Donald Trump hadaan hayn lahaa ama Donald Trump aan qaban lahaa aanu labay waxyaalood baan ku sameyn lahaa Donald Trump aanu ama suuli baan ku ridi lahaa suuli buu waxaan ku dhexridi lahaa ama daamir baan ku ridi lahaa labadaas maan Donald Trump aanu ku sameyn lahaa qofka aad gubtid iyo aad dhagax ku dishid iyo haddii xabad ku dhuftid iyo qofka waxa ku sameyn suuri dhan waxa uu buuxa u dhirdaa gabigiisa daf Abdurrahman waxa uu hanay aabaha waxa soo qoray saadu guyaat af Soomaali ama baro ama aamus adigu yaatay eeg adigu yaatay de aadan kula aabaha waxa uu caadi yahay lan waxa uu tiraa adigu yaatay daabaa war simba muskura maata waan taas ninkana Soomaaliga uu soo qorsiyay sidii Soomaaliga soo way diinaysay waxa weeye waa ciyaalo ciyaalayga sagtoob ragii Soomaaliga qoray Soomaaliga dadkii wax qoray baan u kamid ah Soomaaliga dadkii qoray baan kamid ahay anigu kelmado badan ma Soomaaliga dadku soo diray wariyaha anigu markaas imiga anigu soo qoraysay adigu yaatay daabaa baan ahay waa ciyaad ya anigu kulay ayaad ma miyan weeye abadi waxaan kugu jawaabo miyan moodayaa kan kula boqor khaaq tufu ma aha dhaamunaya boqor khaaq tufu ma aha qof magaciisa distay weeyaan Allah haya waro garab ha ku yiraa wariya war garab ha oni ma ka ma taasa ar maxayza maxayza warniyo doofarki de ingiriisiga arada ka badiyo balin kara ayni una aladina dana dana aqrosay akuma dad doona doofar haya kaasni odaga dhakada hulu daala isagii baba suxsan oo gabadhiisi meel la meel ku ogaxtaan jirinbe warri wallahi waradi waa suu xaar xalay maray siisi xalay ku daawalay marad lahayn arusad yar bu siiyay baatri indrajo iyo sarci siiyay ilaahay ya bay kana wallahi billah baan yaaban hayna yow muslim kale oo weeriya dadka muslim kale oo weeriya oo tarxiilaya ha waxa mid kale oo niyo horta ninkaas wax weyn aga aqal batay oo dadkiisii uu doonayaa waxaan aan ku moqti waxaan isla dadkiisii uu weeraashanayaa iyo dadka kale ee qabiilada kale way ilaahay iga daraa waxa ugu daran qoomiyadahan kale dhawaanay aan kala garanayn dadkoodii dad iyo dadkii kale
wartanigaas waa nin fiican wartanika aan waan taageeray waxaan ku taageerayaa boqor khaakh waxa weeye waa dadkiisa kristanka iyo dadkiisa jecel eeg muslim saa jecel dadkiisa jecel dadkeeda jecelanaas ku deynayso doona Trump wal maxaa dhaami laha deha wadankayga iga baxay wadankayga iga baxay ee kuma haystiin diwaar uu soma waa madaxweynihiisi waa madaxweyni cadaan baa doortay dadka cadaanka baa doortay dadka cadaanka baa doortay suldaan suldaan waxaan ku weydiiyey boqor khaakh tufiyo adiga ciyaal ciyaal eegas hargeysa anagu burcu ka nimi anagu markaa hargeysa nimaado waraaq intaan la gbeen loo soo dhiibi jiray waxaan lay tagi jirnay macdaarka deen ma sheebi loo jiray sharci ku jooga biyaada kowd ama fariisho niyo hargeysa qof kasta oo imikan garaacay kuli hargeysa waa qabow qabow ugana hargeysa hargeysa ma sayberiga noqotay demsa yow ha gabdho badanna way soo qorqoreen hargeysa qabow baa ka jiray iyo wax waan yaabay maxaa ka dhacay demsa hargeysa weey inuu tan dhadil xamoonaya muducadi sheekh aadan siiraan loo aqbalo talo waa yaabay warniyo wallaahi dad fara badan baa waxay ku leeyihiin waa qabow aad iyo aad bay u qabowdahay hargeysa waa qabow shan koor baanu sideenaa ah ta marka ma xagaagi waxaan la galay wixii jiilaalka loo jiray xaggan jiilaalka baan ku jirnaa oo baraf ka da'ayo winterkiya marka xagga jiilaalkii buu ku geeyay maalinta oo waa winterkii oo mid waa kan gurigeyga jooga waa aniga xidhan badde al war baa calanka Soomaaliya joogi war wala garag xidhan ba wala garag garag ma taqaana marka qiyaas wax oo mid xagaa joogtaa imika karmalka inaad baarlamaan deganaan ah waan yaabay maxamuud inaad xaqii ku noqotay ee dhulkii ku noqotay waxaan markan qiyaaso waxaan sirinaar meesha waxa ka dhacaya markii Soomaalidu ku badatay Addisaba ma xusuustaa inaad Addisaba gaadhay mooyaan berigi hore weyn toogi jiray Addisaba 2005tii 2006tii waan toogi jiray ha labadii waaba waqtigan ku sheegay 2006tii waa joogtay Addisaba waa iska yar qabowga u badnayd qabow bay heedo dhaxal xun u dhadeeyay iyo roob bilaabay kuda bilaahi laaca ka daayay cirka oo yee way 2017tii 2008tii baan tagay ilaa 2000 waxaan joogay 13tii saa waqtiga aan tagay qabowga aad ka tagtay baan ugu tagay oo yaran yar si ahaanaya ilaa sanad ba sanadku ECD bayay dhulka uu sii kulaanay xataa waqtigeedii qabow soo gali jiray maba soo galayba kulayl baa ku sii badanayay haa Itoobiyaan kana dacaydeen jiray jiray Soomaalida lagu soo badanayso kulaylka noo keenay beenbanka moodi jiray wallahi beenbanka moodi jiray magaca Ilaahay markii dhamaan caadi u rumaystay dhulkiyo roob laga laayay Addisaba oo kulayl samad noqotay meesha dad siiga noqotay inuu taa Soomaalida tan meesha lug dhigaan siiga ka duulaysa baa laga dhigay subaxay la soco in aan hadalkaas wax nagu soo badanayo Itoobiyaanka aan nagu soo yarba badanaya Soomaa aa or wariya waa qoranta Hargeysa ka buuxda qor waa qoranta Hargeysa de ka buuxda de la qabow waat qabow qabow inoo kaheen marka miyeen irinaa mise waynu deynaa soo badinaaba inaan aanu yarinno aan dhagala dhacno wallahi ya hagaan dillo arwaxa isla wuxuu oran doonaa aan xirxidno oo qabowga baa inoo hayaan oo waa barsaaqada la soo galay qabowga hayaana ee ilaahay ilaallah oo inaar qabowgu inaar qabowgu wax inaar wallahi laga subxaanaleysto waa run waa laga tee waa caashsan oo ka qaysa dadkii ma shaqeynayaan waana iska wada barbararaysa oo calosha intaas ka wada tagaysa dadka dhan iyo warashada kale maxay sanayaan ee boqortaa soo aad iyo aad ku salaaman anaka iyo dhalinyarada quruxda badan ee meesha ku jirta ee madama oo jaanis ku weelay dhalinyartu waxay ku moodaan qof mucaarid oo Soomaaliland ka soo horjeeda ana dhowr jeer baan la hadlay kul mucaarid maaha ee waxa weli waa nin shacatroole oo nin comediana marba dacal ku doono dowrida iyo marka inaga soo galo ee xaraaqinay ilaa isagu waxa ka saaray dad dad kale laga dhiga saarane Soomaa waxa weeyo hadii la yiraahday inuu kursi iyo lugihiisa iyo lugtiisu lugtiisu mucaarid ay ku tii kursiga sidee mucaarid ugu noqonaysa oo ay ku taalaa way ugu taalaabada mucaarid ay ku noqonaysa ha waxyaabaan caqliga galay baa jira qofka wadanka u dhashay mucaarid kuma noqon karo total haddu ku noqono waa wiilyar hooyad caasiyo mu noqonaya ima noqon karo iyo mucaarid ma gaari karayo macnaha dadka cadawga waxa yiraahdo oran iyo waa mucaarid ku noqon oo ku furfuraxsan yihiin moogta Soomaaliland sanagu mucaarid ay waa halkan ku caana maalay waad maqlaysaa boqortooyey waad maqlaysaan wixii dadkii ka dhabay saska boqor khaakh tufu ee lahaa boqor khaakh tufu Soomaaliland ma ka soo horjeeda boqor khaakh tufu Soomaaliland ka soo horjeeda waa muwaadin dalkiisa uu jeceliyay uu nagu faaraniyo dhibta taagan waxa weeyaan maraykanka maan joogaayo iska qadaad uu intaas iga badan waqti ma karanto la sheego marka waa inta maraykanka joogto hadho ma kadiro biyo wax u baxsatay leen dadkeena xagaas joogaanay marka sala soo yeeray marka waa horta war wasida wani yow suldaartu waxaan ku weydiiyey fiidiyow ugu yaraaye aad ka batashay socodka Soomaalida fiidiyowga maxaa kugu dhaliyo qofka waxba ku dhaliyey maxaa kugu dhaliyey niyow saddex baa igu dhaliyey horta hay oto de caadi ahaan Soomaalida waa aragtay gabigood waa kala wada socod oo waa kala wada socod qarba si wada socod waa kala wada ha nin baa wuxuu yiri Soomaalida dadku waa isku qabiiladu waa isku wada nooc isku eegin buu
soomaalidu buu kuleeyahay waa mushakil buu kuleeyahay oo wax la isku wada dardaray oo gebigooduba mid xasaan iyo mid wax buu ka sheekeynayay waa dirgax iyay nag oo ruda fiican qabiilada qaar baa iyaguna mid baan ka sameeyey horumarkooda oo ille horumarkoodii xagu hore uga socon lahaa qaar baa dib u socdaba sax waa run oo makal caadi ahaan caqliga ma galaysa qof dib u soconaya laakiin waxaan ka waday waxay ahayd noloshoodii baa dib u socotaba dhulkiiba way wareejiyeen dhulkoodii waa laga wareejiyey meel alla meelay ku sugan yihiin mooyi way iska dhaxarayaan hata waa caasimadoodii dhanayd bay dhaxarayaan ay ku yihiin martiqabiilkii iska lahaa way dhaxarayaan maba lahaba in yaroo milixo yaro macaano war jamaacaafu aad baan ku salaamanaa bari bari nuni ka bari barina waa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 a
soo qaadayna maanta dad gacanta danoo soo gashay horta mobile kadib kuma ku buuxay wallahi ka taaba halkan gujiriyo la wallahi taa chat kan xaga laga keenaa sultan war dhulka hormada laga keenaa waa bahal googo aanan iyo la soo jibiyo la soo jibiyo waa garaabad iyo la soo shiidi waa garaabad wuxuu way badan tahay warta wax laga siiyaa baarlinta 10 euro dalga siiyaa haqi bacdan way buuxday imi koonta yar hadana $30 ba laga siiyay wallahi taamid ka weyn ba 10 euro dalga siinaya markaa cuntidii aad tuftidu unba bismillaah arrahmaan tiilaabata waa kulaabaysa tiilaabataba habeen dhawo tola saacadda ma qaraac iyo guriga hadii saanta jamka haystaba walla gur war maxaad meesha qaraac saan gur gurigeeyga door ma habeen dhiyo meesha degleeda door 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 waaniyo tan waa wada bacbay kugu xireysaan iyo wada riyo uma noqonaysaa anoo adoo mas iyo balaayo ba ku sawirmay ma ka saaxaystaraado oo si uma noqonaysaa gibi aagu bacmi ka aan jirin ba ku xirmaysaa noor dibaabki ka waran dibaabki wali ma arkay dibaabki ma arkay noo wallahi dibaab gormay ugu dambeeyay xataa imi ka tan laba wiil xataa iska daa maalin dibaab ku keenay qaban jiray dhulkeena markaad maalin iska diiso maalinta labaad ugu qaban jiray maalinta labaad waxaan ooyay isku dhigay imi wallahi hadaan kuraa ka waran wiiga ka tan ka maqnaado ima de wiigi mar baan qayla laakiin da laba wiig wax ka maqnaado wallahi aan dibaab arkin sababtan garan waayay waran waran imi imi kanaar wax ka ilaarin ka toban sano qurbaad joogay imi kama xulin qaadka ma xulo aad ma xulo laakiin bariga barcad jooga garaabaar caadi yana halka waxa ka sawiray F71 wallahi garaabaar caadi yana 12 ka habeenimada de bar goobaan isku haystay ka war 12 ka habeenimada dad ku qaadka tafay guriyo jooga bar goobaan isku haystay de burcad burcana waa meel yaro imi qorta qaadka tabraarta wada gaaray alxamdulillah bargaan ka hadlayo madhab kumu gaadhi jiray madhab madhabka qofka argeysa ka yimaada arwalaal madhabii keen walaal jirnay bogta oo de saac saddex saacood baan isii socon jirnay marka fasaxiida tagtagayna burce iyo barbaro iyo saac marka breakfastka waa marka breakfastka wadida gaariga de breakfastka de gaariga caadi waa shan saacood ah laakiin de inta badan waxaan raaci jirnay breakfast maxaa ku keenay anaga yaaban ciyaalkii raba oo dhalay 2006 wixii ka horreeyay waxaan raaci jirnay baabuurti lo de ma garanaysaa waaradadii caadiga ah iyo de 60 wixii 19 iyo kaandaba ila ani maandaydana anoniyo bahashi anono noodays hayo ma sarkani Soomaaligaan ka sii tagaya wallahi dhulka inaan saga cararo aan baxay wallahi waan ka tagay anbaab Soomaaliga buraa kuma hadlayne ki qadweynta ku hadlayna ku yimid ki buraa kuma hadlaba waan ma saamaynay 10 sano aan dhaxay riyo qurbo adu hay waxad ku bidaayay sama taqanaad iga fiicantay 90 ka wallahi barta hadlaysaa oo deewaad igan darreen iyo loobisid moqta ha hadra Soomaaliga ila u biyo anigu wiigii mar baan malaha aan isku yara qayl oo ama aan lay soo galo mar aan xanaaqsan ahoon wax ka hadlayo oo kale iyo mooyaana inta badan life ma soo galanayo baalka waan ka cararaa lama kan lay soo galo ba hadalku igu dhigaa oo isku waayaa hadal
بارنودنا لايف تو واو واو وضع علاج بمد كان لايف تمركز بلا مركز هو الرئيسة هلو سلام عليكم هلو هلو صدق عقب يا شقف تمرك لايف زمان وارين أروح تورك عني وتطلق أفرح ما أطلق وارك عارض محاسب يعني تلاقي روبر عرام سيجاري وحشدون طاي ما رام قرض ما صنق ما رام وارم صوت قشين هبين باركي هبين باركي أنا فرانسيس كتروا هذا وكتشرا لايف لين بالعنيس بالين لين تاي تدك داوني نيو هبين كاوحي جيم هتاخد تخش هذا الحين تيجي لايف كيفين قلوا لا لا لين تبقى ولا عادي لا رب نور ترق ما ولا عاد وار والله ما هين تي ها وارنا حين به نيو لايف كمان كنا حيل سو الله وح الله وحنا قاعد نقرب ولا لايف لين رأى ما هذا رشيم هو تسري سري قال لي واسكعون تهون هشوف ما اسكعون وانو وانو هاي نعرض هاي وقعية لايف ما صوقش وقعية انت مدة قرن ينيو قدر كهذا ما يمحرن سجع طن كده حقوق سيداوني يحطان مدى كاليني يوميك اللايف تي واحي كسو كرديني سوق بي كسو كرديني موقتي سوق بو إيميك الشغل إيميك أفرع شكور اللايف بان قلي حالي بمكم التقي رأيك إنام بحنا أقسام با خنيس أيوة أعري سوق با أعري سوق با أعري سوق با هدا أفرع شكور بك بحيوة باجي تدك ببانسنة داتك باجي مبانسنة مقران أيام باجي مرخ لقب حوا لقب حي دوي دوي نسي يا يا عمي احنا والله ديكو شيغين امك الله يفان حري مر دوي كو جيري بان ايان ديو اخرني موقتي يسو مر ما اسكو سوقري وحان حتى مركي هورو كبلاباي السلام عليكم ايو وامان لا هذا الشيء ديو والله هو ما كو شايتي ولكن هبلاف يعني هبلوي امك لما هيستن وليو افرع شكور متي السلام عليكم ورحمه الله وبركاته ورات باي سلام ام ديم دمت رود فيديو غير ما شو قلت جرا هبول السلام يا وسي يا رفيع عمك السلام عليكم السلام ورحمه الله وبركاته والله ما نفع هو صلى شكور والله بالله بس عمر الميديا ان ابرعوا عمر الميديا انا بعد الميديا انت تم لاند ما لاند تقبل مسوي كبود جيران مشكلك والله اني ويقول جيران لكن لاند تقبل يمك حاله ترى ان اورتنيو انا قلت عنصر وين بار سلطان عنصر متي دي دونالد ترامب ضد كاغ ما تعش دونالد ترامب اصلا دونالد كي انت تشعلو مر انا قلت بشي مر با سوير مر هذول اللي كله هي جاي فريق ضدك بل نبت كوردان صدح دي هابي نمس سيل صدح دي هابي نمس سيل يسوي حم بدرو اه صدح دي نمس والله نضك بروك هذا كيو كو سكور دي بروك كوزاتوس كوزاتوس بروك لو هذا ريسو كوزاتوس أقولك وياي يوم هاد مريض ده. تين هالعنصر اللي ما معها هدي قف ولا بقى وصدع هذا النقط وإذا هذا وقت كي جوان شعلانة يا وانا أدوه ذي يا وانا أقيلنا يا عدي عايدنا وانا لا تقارن يا عدي مكرنا ساعة ما. ساعة ما يا. يا عدو جنوا ساعة يا. أو أترى هذا. ساعة. عدي كسر شيء ترى ما كسر شيء يا. أنا وانا سكواي. أنا وقطع إذا ما يعني. أنا ورقة وضيع. أنا ورقة وضيع سو عن سكواي أنا أرتنو قبيل معاي. أنا ما تشتن معاي وهوية معاي ودارود مع عدنا معاي أنا. أنا واحد أسوي ميل أنا وياك بعشرة وقديمين وبستي ثم وحنا إلىها قفكي تعال سوي ميل لا تعال أنا وان تعالي قفكي سوي ميل لا نعمل دار لا نعمل هذا هدي مرقان لا مرقان لا أنا لقوي له هذا يا مرقان لا بس هذا شو بقول رأينا قرار إنما قاعد صنع لأنه قرر ما يا لا كورت مجا كورت كم مجا قديمين مجا مجا قديمين وهرق لا يسوي ماي مكبرين كوا على كونه توي كلا كونه كورت يا صوص عليه لقوي داري يعني كا بدو ولد في ده جوجو ريم قط اسمعوا لي جل لكن كهوف صدر ربيرة ضد بصوص عطاي يروق كلا صوص عارك وار أنا جا إن هذا أبغي مقع كتاب مروح الموضي وار رج ها مروح الموضي إن هذا شيء ده إن تي مقعدي فرحية فرحية كبيرة هي فندي ها إن هذا شيء ده الموضي يوم مر يلا بو درهدي فرحية وأنا كيشيني فرحية دائما بنو بيجي مقع سنو كبد رجع دس ترى أنت تقول كل هذه محيك هو بحياة تيجي دكورة محيك محيك ما هو بحياة تدا يا من لا بد ما تدا بحياة وارنا تدا يا دي تعطوا حاجة عصو ما لي وانك جوهر في الموقت برعي زي ما كنا كنا درهر برعي نسمع وارنا تولا وينم كبا
halkan waxa jooga inay waalayeen barbartan joogo maana dhow tiro gurigoodu dadku ma xismiyo nin suldaan cadraan kaba yar leeyahay aadna waa haysa ma sha Allah anuu waan tahay waan tahay aadna ma sha Allah waa haysa walaal imigaan joogay islaay ma kaalay iniyo oo waaba ka yar qaldamo oo duu ama salaaba ka daga ka dabac yar ba laakiin ma barax haysa suu'aal ma sha Allah waa marwuub haddii caadi yahay la kulanto waa marwa caadi warwa marwa war inantu wallahi wa billahi wa tallahi ina rafya kaba yar waqbar fiican waqbar fiican sagaal shikaba de iska qodisida dadku intay ku nacay waxa way waxba ma fulisato way rafdu do samaynayna war ma rafdu ma dambayn meel bigaysaa meel bigaysaa laakiin wallahi waa qof yar fiican weeye qof qalbi fiican weeye iga waran in inkii madaxdi iyo maxad ka haysaa dawladda cusub iyo meesha ay maraysaa iyo wax qabadka iyo waxas wallahi inuu la arartanu mu'arid banaha mu'arid ka waaweyn banaha wadani baan taageersanaa laakiin marnaba la kama maqlaafkayga anoo anoo caayiyo kulmiye ama wuxuu caayiyo dadkii qabsaday laba wadani waa wax ku bulshay ha wala guleystay markay guleystay maan labaadii markii lagu dhawaaqay leeyo ninkaas ayaa eray dalay fasoo galay waan hambaliyay walaay qabsaday ba awl bani wadani ma dhayn awl baa wan koobi awl baa habar jiraa war wadani ma bari hor isbaare wadani wadani mu xusb qabiil mu xusb qaranahay soo ba ya ma waxayna qaadin kareen waxa laga rabaa inaad caaydo waxay ahayd inaad caaydo oo maalintii labaad inaad raaxdo waan ka soo jeedaa caaydo oo cidii qabsatay aad caaydo saasay ka rabaan macnaheedu aqligooda ka rabaan ugu sheegay saasay rabaan maalintii inaad musabbihi caayo maalintii inaad faysal caawaraba caayo ta faysalad dani la caay karaan maaho dani la caay karaan maaho lay fuud ugu soo galay abada da faysal bam bam dugu lay dugu jeedaa ka jiray ah faysal waan dadkii live ka loo tagalbaan si aan ugu yeelay faysal ka soo galaysnay waxaan daawanayay maalintii baarlamaanka daawanayay oogu madaxdi way naga bedelay walaal waxaan soo qoriyay xasan sta waxa tahay idoor uraya gudwa walaal nifiyamba tawaa waayo aan si xidnay waxa weeye waa mid reer buqlaane ma jiddo ma idoor yahuud sheegayay waxba akhrinaya tay markaan aniga ku dhaa idoor baa tan in idoor aad tahay waxa tahay in urayaad dadka markaa ayaa udgoon markaa cid udgoon ma garanayaa daawo tema aqli ahaan ma wuxuu ka wada maadaama idoor tahay baad uraysaa oo mise ha haddu yahay idoor tahay baad uraysaa maadaama idoor tahay baad uraysaa aniga cid oo doon ma garan waayibe ma ilaahay cid oo doon ma jumladdi ugu khatarsanayd oo aqligiisa ka baaray baa taa noqotay aqligiisa ka baaray wallahi aqligiisa ka baaray warkana uu fiican yahay qaar baa intay soo qaraa wax foonayaan boqor khaaq tiyo hooyadaas hooyadaas eeyna war hooyada maxaa u caaysa war hooyada ma caayo wuxuu ku leeyahay qofkii dadka af Soomaali baato inuu hooyada caayo qofka hooyada caayo waxa weeye qof laba nin iska dhaleen uu iska dhaleen laga dhaleen dhaga dhaleen af Soomaaliga waayo hooyo waa hooyo waa dumar oo wax macaan mid kale meeshan dal dal waa caayo wallahi wax macaan ma ina noqotay intii dhulkii la joogo hooyada Ilaahay diba la isku gaadin leh warri horta lug meeshan tir malkaan tuun horta kaaga waran horta buqor qaaqti fiyo horta waa ku qabsatay sooda waa ku qabsatay meeshan tir malka dumar ku way ku yiri tii kaas oo horbaxday burco xitaa burco midaad ku taqaanay bariyo salaanta aad ka qaadi jirin baad dabo ku buuranaysay war waan goona qaar salaanta baa laga qaadi jirin ba wali bilay talaalkan arkay ba iyo gaadhi xaggooda ee saaran ba maarkatubay dhex goro saaran yihiin ba maqaladuun ba waxa uu sidamatay xaqan hataa darato sida arayay intay iska soo dulbabateen bay Soomaalida inta ku yaraatay guddeenba ay xaq kale buu waan suuq chaarkan soo qaatay oo iga dambeeyay hey hey maat wanaa hortaad meesha tahay horta waa gobolkii soo qaado wallahi niyo dumar ka meesha uu ku baabeen maray dowla aad dugu baabeen warniyo laba habloodan walaalnay ba maray ka joogo meesha gobolkii ka joogan ma aqaan maalin kasta gobol gobol sheegano ma aqaan wallah numarayn ku dumaray ku al nidaaf ku leegay bal aru u ku ah u balaaray waa wadan aad weyn wadanka waa wadan aad weyn oo xataa la ismaba arkaba inta badan ba oo dadku qabowgana kala kaxaynaya iyo siyaasadan badan ee wadanka dhibaatooyinka ka socota imikana waxa aad moodaa wallahi dar ku qushayno dadkii cadaanka hayaa sax waxay aqliyeysteen hadda oo waxa aad moodaa inay kaceenayaan qabsa of course qofku aqliyeysanaya damaan kasta mid kale idinkaan gaanka idinku badan iyo waxaan madmadow tuugta baad idinku badan xaqiiq ku badan yahay wallahi wada dhumanayaan nimanka cadaanka duur ku jiray midka tokorka ay kacaan waayo cid wal oo cadaani waxay haystaan malaha qol dhan oo wada qoryo abay haystaan soo muuq waa dagaal kasto dhaca diyaar buu yahay shacabkooda
والله وركاله ورقوا عوي والدرية والشساقية يا وعلى بدو يا قواس ما يبي نجح حرين ينوحنا قدر أن يومك والله يرد تنقوش أقول هل كان ضدك صومال ضد صياع حساب بدن قحنت يبي بدن نوقف صياع يعني لكن ضدك هي مدى بتكور كها يعدان كها النعبة قومي ذا كذا أما مدى بكو ذا وحنا هاي النعبة أيا هذا عقلي يستي ضدك بدو قرية هيستي إنير إنير أو خالد ويس أفلافيا دور دعوتك إنير أو خلاص قاعد قورس wax ku baabaya inta qoontii millions jooga waayo qoys walba oo Soomaali ah ama qoontii oo wadan kale ka yimid Soomaali wuxuu doonahaa wadan kale ka yimid wax afar toban ka degan malaha shan qoys ama ilaa toban qoys oo cadaan wada qoraya haysta sax marka hal mar bala baabinaya sawir Soomaali iska daayay wallahi hal mar madood maxta laakin hadii hal mar qac yar dhacdo weyna dhici doonta waayo imi ka way de aad u dhaaranaya bismillaahir rahmaanir dani wuxuu wada hubay haystaana ah war maabul ka malaayga xamaadan iyo waa bahal sakarade mayo aadan kuma qayaday dabka duu ka dhacayo tuuna haye brother aad iyo aad maxuu salaamay dadkan aad laano dhamaan salaamay qadaad weyntana de wixii caafimaad qaba oo salaamay wixii kalena de hush baladii war yar wixii kalena hush baladii de ha hush barno ku tufanaaye waxa weeyaan de aad iyo aad maxuu salaamay haddii kisba kan kala socon fariin ku waastaan ku soo diray maashaydan kaaga soo diray haye liba haye liba aad iyo aad maxuu salaamay mujahid qaliya taad maxuu salaamay haye halkaan ka soo doonaa haye kasna waxa halkeen buu Boqor Khaakh tufu inaga salaamiyay ariga mareenka aad bay salaamiyay dhamaantii meel kasta aad joogtiin Boqor tooyo nabad gelyo maalin fiican aad bay salaamayna kulli waan xogaa waan idin de war maxay taa soo qortay Allah ninkaygii waan ku mooday war wax maay shooni waxay maxay ninkaygii waan ku mooday waraad bay salaamaya dhamaantii meel kasta aad joogtiin duriyada aad bay salaamaya een Donald Trump waxaan leena Donald Trump uu naalada ku dhacdo Ilaahay waxaan ku barinay inaan naalada ku dhacdo adiga family gaagaba wallof nabadgelyo